waka xumahay wuu iga go'ay, poor signal, that's why buu go'ay. Dadka intii la socotay, welcome back. Marka welcome back all of you, waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Waan iskaga tegayaa kolley, daqiiqada yarun baan sii joogayaa, laakiin anoo hadalka watuu iga go'ay. Marka videogii hore maada buu iga go'ay, videogii hore kusii daba lifaaqayaa, I wish inaan isku dhejin lahaa labada video. Marka waxa weeyaan Soomaaliland riisankan u difaaca waxay tahay waxaan u luus gareeyey intaas oo qaraabo abaan u luus gareeyey oo igu qaaliya oo aan jeclahay, haddana cid cuqdadu ma qabi. Laakiin riisanka aan u suboor gareeyo Soomaaliland nimadu iigu weyn tahay, dadka qaar hadday iisi ku tahay ma garanaysiin. Taas that's the reason. Adeerkay Aadan Xanigeed, Aadan Axmed Ismaaciil baan ku luus gareeyey, oon adduunyada ugu jeclaa dadkan ugu jeclaa ka mid ahaa. Abtigay Axmed baan ku luus gareeyey oo life inta loo kaxaystay weli soo socdaa. Intaasoo shan adeerad ayaa meel lagu wada aasay. Hadalkaygii anoo waduu hadda go'ay waan soo noqday. Dadka dhahaa Soomaalinimada aad baad u taageertaa, haddaad adiga Soomaalinimadu aanay kugu weynayn oo aanad dad badan ku luus garayn, weligayna kamaan hadlin. Today is my first day. Maanta igu horreysaa. Waan ka samray, Ilaah ba iga samirsiiyey, ayagana Ilaah baa ugu talagalay inay saa u dhinteen. Dadkii dilay iyo qabiiladii dilayna waan garanayaa, dadkoodana fareen baa la waa la qoslaa, waayo laba walaalaa dembi ay sameeyeen. Maanta walaalkaa dembiguu sameeyo, dee adiga lagu cadaabi maayo. May fahanteen? Adiga lagu cadaabi maayo. Oo anigu qabiil dan ma dhahayo, wallaahi billaahi saasaa dhacdayo, beriba sidan dhacdo uguma dudaayo. Ayagana Ilaah baa saa u gortay inay u dhintaan. Markaa maxaan kafe ka dhaxlay oo maanta taagan? Waxaan ka dhaxlay Soomaaliland jacayl, waddankayaga dhibkaan u soo marnay, intaasoo qofe u soo luus garayo familkayga ka mid ah. Taas way baan Soomaaliland saa ugu dheganahay. Maanta haddii Soomaaliland wax ka dhacaan, waxba iguma aha intaan Maraykan ka dhoofoon inaan qori qaato dagaalaman difaaco dalkayga. I'm ready. Mujaahidad baan hay saaxiibayaal. Anaa idiin sheegaye naagaa meelaha ka caytamaye maxay aheedeen dabca sar ugu Soomaaliland si ay u aflagaadeeyaan ama xaasidnimada iyo xumaanta ku jirta ugu soo gabanaya. Let me tell you this. I swear haddii maanta wax dhacaan Soomaaliland oo dhib weyna qabsado, Maraykan intaan ka tago oon qori qaato, weligay qori ma qaadan, mana dagaalamin, baan difaacayaa. Mujaahidad baan hay, anaana isqoraya, hadda ka bacdi mujaahidad baan noqonayaa. Laakiin qofna kuma duuleen, qofna gardaro kumaan soo dileen, laakiin waddankayga waan difaacanayaa. Yah, akee baan halkaa saaran lahaa. Because you know why? Shan adeerad ayaa meel lagu wada riday, anoo inan yara memorygaasaan ka haystaa. Aniga Soomaaliland kumaan soo korin, in yar baan kaga soo koray Soomaaliland. That's the memory I have. You feel me? Hadda way filgaraysan beynkayga soo maaha. Saaxiibadayda intii ii taqaanay, lifeka ii taqaanay, ee aan weligay iga maqlinow, hadda maqla. Tiiseynaba ixtiraan baa halkaa ka hadlayso, sidan bay tiro way waalatay, ma waalan. Laakiin Soomaaliland-nimada waxaan u jeclahay, waxaan ugu dheganay, waxaan u baratagtagaraya idiin sheegaa riisanka uu igu wacan. Cidna cuqdadu ma qaba, laakiin Ilaahay baa qalbigayga ii qaboojiyey. Ilaahayga weyna waaxid kaaba iga samirsiiyey. Dhibka laguma waaro. I remember. Wallaahi anoo toddoba jira baa laygu yidhi adeerka Aadan Xanigeed baa la dilay. Hooyaday iyo islaan kaloo barooranayaan arkay. Qaqwaan 2 years baan aamusanaa. Hooyaday weligay uma sheegin. 2 years baan every step I take, tallaabo kastaan qaado maskaxday igaga jiray. Shan adeerad ayaa, can you believe, inta kaare la mariyey hilibkooda adeerkaygii kale kusoo goray go intuu kusoo guray baa iyagoo hilibka sidaa hilib xalaalka loo jarjaray baa dhabarka hilibkooda inta lasoo guray lagu qaaday oo hal god lagu wada riday. Salaad ciideed baanay tukanayaan. Waa shan adeeradaya. Cali Waraaq baa ka mid ahaa, Aadan Xanigeed baa ka mid ahaa,
هذا حنقد نينكي قرنايا قرنايا بلداتشيا هذا احمد اسماعيل او سنا غودن كعانا وانا بترصدي سو ماها ام براود سوماليلاندر عندنا ومنوري ناقص كو كل سوم بانا هاي لكن ريسن كان سوماليلاند او دفاعو باني دين شيغيا هبي بانن كو هاي مركات علم يرا هايد او دبكا ودنكاغي اد كلا سو كولنتي ما جعلانيسا مس دفاعيسا ايدنكا ايدين شيغيا أنا عيدنا ما يالو أنا عيدنا حما يالو عيدنا ما عاي عيدنا ما في لقاعد ديو تدخو يجا أمان هلان وأنا يجا أمان هليان لكن ريسان كان سومال لان الدفاعه با وحي تاعي وحاسان إن لها كوكالا فوري كبعدنا وان كسو تيجي You feel me now, right? حابين كي قاعدة وا أكتين صوماها وا أكتين صوماها ريسان كا الدفاعي dadka ka Soomaaliyeen Soomaalanta dhagta ka maqlay ama aanay la weynayn isku si wuxuma aragno Soomaalannimadu is in my heart aniga dadna calankay meelaha warwareejiyaan aniga is in my heart waliba calanka waa saddex kalar qaybta cas markaan eego shanti aad erday halka god lagu wada riday baan xasuusanaya ee sida hilib xalaalka kaaraha hilibkoodi la yaryareeyay arurnimadi flashback kaasa igu soo dhaca then I kiss my alan waa kiss garay alankayga waa dhunkada because si deep aan u dhunkanaya si niyada u dhunkanaya dadkii bay hor imanaya laakiin cidna waxba kuma yeelayo cidna xaq darro kama galo marka habar xuno baris ka dharagtayo daaca daaca dhacsanaysa baa seven abab hadda daa dhacsanaysid Soomaalana ku daa dhacsane biyo la yiraahdo seven abab jira ama sprite kaas caba ku daa dhacso xaga ka daa marka hanagu soo daacin orodo konfur afrika haw eedin ka qabiyada hawliina qabsada waliga aan saw hadlay lay ma arkin sheekada yar dab casar dab casar ba sidan sidan dab casar war dab casar waa laydin dhaaba dab casar waa la seexiyay maskaxda loo dajinaya uu seexan waayay hurda la'aan baa ku dhacday dabcasar waa laydiin dhaamaaye war hawliina qabsada oo dantiina ilaahay haydin garansiiyo oo ummadiina kale ee kumaankunkee haligmaysa inaad seefgaraysiin allah haydin haydin garansiiyo fariidna wuu garan doqonna dee wuxuu doon ku hadlaya ha iska nacnacleeyo waxaan ka hadlayo waaba nasteexa waa idin nasteexaynaya marka islaamaad dibjiriinta ah ee marna leh hargeysaanu hargeysaanu ku dhalnay marna nacaayaaya idinkaaba isku cadeeyeyna inaa maxay ahaydeen ciirtaya dhamaad tihiin ciirtayada haddaa dhanteen inaad nacaydin maaha jisaarin inaad tihiin baad isku cadeynaysiin waa nala dhalay hargeysa ku dhashay okay maxaa u jisaaraysaa marka maxaa u caytamaysaa marka inaad jisaaratayso ismaad cadaynin adigu jisaarad baa tahay Soomaalana uurka ka necab dabcasarna danka malihide waxaa doonaysaa Soomaaliland si aad u aflagaadaysaad rabtaaye howlahaaga qurmay ee kala daadsan hagaajiso muqdisho wax ka qabaan ku yidhi haddaad ciddaa cad u tahay weeyaan badhidhax looma baahna muxuu yidhi ninkii waxaasaa nebiga baratay ta kale ma dhahayo dee waxaasaa nebiga barateen maqli jiray afkaygu ma soo mari karee markaa Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland xaasidkeedu ha dhaco Soomaaliland si dhiba u taageera aniga si dhiba qaybta cas markaan eegaba flashbacks it's in my heart Soomaaliland aniga wadnahayga ku dhex jirtaa maaha dadka calanka korka saarta miye calankaasaaba wadnahayga ku dhex jiraba dee maxaa laga qaban karayaa maxaa laga qaban karayaa walaalayaal aan ka qabto balinankan dad badan ba waa ku infayd gareeyo walaal waa soo dalbatay waan ku infayd gareeyo
aniga wax iina camlaynaya mooye cid kale ma soo qabanayo yaa iina camlaynaya oo aan soo qabtaa tay maayo waan baxayaaye soo dalbo walaal mar labaad fadlan qabo walaalo qabo magacaad waa ii gooyeen ha khayr halo ha asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhowow aad baan kuu salaamaya walaashay aad baan kaaga qaaday walaalaa alxamdulilah rabbi caalamiin horta wax run aad ku hadlaysaa yes soomaaliduna dee maxay dayn inta badan xumaanu bay horta ka shaqeeyaan wanaaggiiba horta waa la ilaawe waa run marka waxaan leeyahay soomaali dee dabcasar wuxuu sameeyey horta waanu garananaa oo dee waa la arkaa inuu saxan yahay inuu khaldan yahay dee waa la garanayaa waa run waa sax adaana sheegay oo maxay dayn meel ay usoo mareen bo meelaan rabay rabo maygu halay weye ha anigii maxaynu talo hiisan uga dhigan alaba dabcasar baa tegay hayaay dabcasar waa sidaa ha marka maxay dayn anigu saan sheegay weeye dabcasar dee waa nin maxay day dee soconaya wuxuu doono ku hadlaa waa nin ka sii daayay walaal waynu ognahay may qabsadaan hadday ka naxayaan oo dhakhtarada geystaan ha marka wuu nasanayaa waa nin maxay day tola waa nin maxay day soomaaliya wuu khaldamay iyaguna khaladkooda way ogyihiin marka maxay day soomaalida inta nacaybka wado unbaa mogta waxaan jecel ha marka insha allah abdinakarim waa loo soo daynayaa wax dhowo ma jiraan laakiin anigu waxaa man jeclaaba in xaggan boosaasa laysu dhaafiyaba inta jeelka laga sii daayo boosaasa loo dira rag u calaysan baa joogo ha kala goostaan be waayo cid uu dhaafayo ma jirta ninkan iyo cid walba uu caayay moogta maya cid walba uu caayay waa laog yahay cidna hadhug ma jiido ha marka ninkii maanta la odhan laaba ma aha moogta dabcasar ba caynkan iyo dee loo nastaxayn laaba kii wax ku falayaa wuxuu odhan laha maha ku yara hayaba sax marka waxaan odhan lahaa soomaali xumaanta layska dhaafo ninkanna maxay dee waa nin anigu waxaabayn isidhi waa xagga yara maskaxda moogta ilaahay caafimaad ha siiye dee maya way caddahay ba xataa markuu videoyada dad ka duubaya su-aal haddii la weydiiyo kama jawaabo su-aal kale qofka ka hor keena u fiirso ha marka walaashay wax runaad ku hadlaysaa isaga ilaahay caafiyo marka dadkiisiiba dad maxay ahaydeen soomaaliland way seexisay wuu seexan waayey urdalaan baa ku dhacday dhepress buu noqday war waa la seexiyey cidina xukuma falayso waa la soo celinayaaye danihiina gaaa ku mashquulinina riisan idinma noqonayso ku dheeen dabcasar dabcasar hadday ka naxayaan way qabsan lahaayeen sowkii kontonka state wareegaalaysanaya walaalee marba booliisku meel ku qabanayay waa run waa run wuu nasanaya wuu nasanayaa marka maxay day adiguna wax reality abaad ka hadlaysaa runa maxay day soomaalina waxaa la inta bugtay ilaahay maxay day ha shaafiyo waxaan leeyahay dad walaalaabaynaan walaalnimada ku wada joogno nin walba meeshiisa maxay day ha jooga haddoo aan laydmo adigana waan ku salaamayaa iyo dhammaan maxay day daawadayaashaaad baan ku salaamaya thank you walaal anoo iskaga baxayaa waan salaamayaa intaa maaragtay maanta igu kacsan maadaba sheekadan kolley qaar badan baanay sheekadani aanay ku socon inta aanay ku socon iyo intay ku socotaba waan salaamayaa goordanbay ii tahay biisi baan noqonayaa dabcasar waa laydin dhaabaa maa idin leeyahay inta soomaaliland ku kacsan oo dabcasar yaa laydinla yaabin qaraxan iyo howlahan idiin baahan inaa idinka badhadhacaysan kala gurta dabcasar cidi qalan mayso cidina cuni mayse soomaaliland time uma hayso dabcasare bilyan idinkoo idinka idinka socdaa ku nool soomaaliland haddaanu xumaynayno cid kuwaasaanu xumayn lahayne danihiina raacda oo yaan anigu idin khajilaa wallahi anigu idin khajilaa shame on you guys qaraxa maalin walba maxay ahaydee ka dhacaya taasad inaad ka hadashiin baa muhiima shame on you shaksi inaad ka hadashiin loo taag waayad maraykan bay ugu taag weydeen oo ka layriyey aad inaad ku mashquushin wan shaksi shame on you guys shame on you ordo qaraxa iyo dhibaatada meeshaa ka taagan ordo intaad marada dhexda ku xidhiin dantiina allaha idin tuso intaad ku mashquulaysiin waxaan dantiina ahayn i don't care kay caayayow jazaakallah baan kuleeyahy kay caaya jazaakallah anigu dibjirad mayhi waalid fiican bay soo koriyay dadka ma caayo jazaakallah allaha ka abaalmariyo ii sheeg common ii sheeg common soo qor waxaa taan kuu sheegayaaye
كومنك عايدة أسوق رئيسة وحا تهيب وحا تهيب أي شيء يسا شخصيات ده what kind of person are تهي that's what it explains بركا كومن سوق وحا تهيب كو شيء يسا مهما هذا قاع أنا قاعد كو سميي فايد السلام يا نبعد دينو كلين نقد دايا يعني عيارتا يا الرواية ده هاد ديجيسين تنتين الله يدين قرصيو أول سومال لاندريس سومال لاندريس نو السلام يا أول سومال وين نو السلام يا أنت عقلي قبضان ويقرانا يعني هل كان كهاد ليو أنت علاشة كبكتي علاشة تيماها يعني تيما كما هي تيما ويدافتي عوز كوكوصوب بحياة جرن السيق عنها إما فهم يا لكن وان سلام يا كلين ويد سلام يا all of you. Bye.